madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xashiq maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka iskaashiga afrika iyo maraykanka ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay madax kala duwan oo ka qayb galay madashan. madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmay xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkan maraykanka antony blinken, xogeyaha difaaca ee dalkan maraykanka lloyd austin, sidoo kaleeto madax kala duwan ayuu madaxweynuhu la kulmay. madaxweynaha ayaa la wadaagay xogeyaasha guulaha laga soo hoyay dagaalka dhanka ah argagixisada al-shabaab, wuxuuna tilmaamay saameynta cunaqabateynta dhanka hubka ah ee saaran soomaaliya, isagoo sheegay in si nafurnimo leh ay ciidamada soomaaliyeed ku xoreeyeen gobollada shabeellaha dhexe iyo hiiraan. madaxweynaha jamhuuriyadda doctor xasan sheekh maxamuud ayaa xusay doorka geesinimada leh iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida ay u muujiyeen bulshada deegaanada la xoreeyey, ayaa dul istaagay xaaladda nololeed ee adag ee ka jirta degmooyinka iyo deegaanada laga saaray argagixisada khawaarijta ah, kuwaas oo burburiyey kaabayaasha nolosha iyo adeegyadii dadweynaha ee ka jiray deegaanadaas. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa ka rajeeyey diblomaasiyadda maraykanka inay codkooda golaha ammaanka iyo golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay ay ku xoojiyaan qorshayaasha dib u dhiska ciidamada soomaaliyeed, qaadista cunaqabateynta hubka, ka hortagga isbeddelka cimilada iyo dib u dhiska deegaanada laga xoreeyey khawaarijta al-shabaab. madaxweynaha ayaa dooda soomaaliya kusoo bandhigay kulan aragti wadaag ah oo nabadda, amniga iyo dowlad wanaagga looga hadlayey. doodaas madaxweynaha waxa uu kusoo bandhigay hadafka dowladda federaalka soomaaliya iyo aragtida madaxweynaha ee lagu ciribtirayo khawaarijta iyo argagixisada gobolka, guulaha dowladda federaalka soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalada dalka soomaaliya ka socda ee loogaga soo horjeedo argagixisada caalamiga ah ee al-shabaab laguna ciribtirayo. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxyaabaha kaleeto uu soo bandhigay ama aragtiyaha kaleeto ee madashaasi uu kusoo gudbiyey ayaa waxaa ka mid ahaa dowladda federaalka soomaaliya ujeedkeeda koowaad uu yahay ciribtirka khawaarijta, kadibna siyaasadda guud ee dowladda federaalka ee madaxweynuhu hogaamiyo ay tahay in la gaaro soomaali heshiis ah oo isku filnaata. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada, u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. dahabshiil, hawl fudaydyahaaga maaliyadeed.